waxaad ogtihiin in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo. Wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaateyn ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayeen iyo saraakiisha. Waan ka wada hadlanay ra-iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa labada toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen. Waxaan fulinay awaamiirtii mbabalamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamiirtii u fulinay si la mid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynayna baraha ministarka inuu arrintaasi maaragtay meel masho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay walwalka ay qabaan inaysan maaragtay naqalin. Waan rajaynayaa xukuumadda oo ra-iisul wasaare uu hogaaminayana waxaan halkan ugu baaqaynaa oo fariin ugu diraynaa, annaga intii nagala rabo waa samaynay. Ra-iisul wasaare waa ku soo garab istaagnay. Wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri ha la sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo, in la rabo in la isleeyaha qoladan ayagay hadda wax ku wareegeen ayaga qoorta la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramuusi doontid. Aan rajaynaynaa insha allahu haddii alla yidhaahdo. Oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, markii aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, iyo guddideennii xubnihii matalayay, iyo adinkaba haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin. Waan idinkaga mahadcelinaa. Horena adinka usoo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed dadka laga filayo khatar kasoo soo wajahda inay garab istaagaan ama ay usoo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka.